Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti aan wanaagsan daawadayaal meel ba joogtaan iyo si walba noo daawanaysan. Ku soo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho. Todobaadkan rabbiraalaha duka noqdo barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa dhiganaha la magacaabay Gun iyo Gumeysi oo qoray Daljir Cabdullaahi Nuur oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed. Dhiganahan Gun iyo Gumeysi waxa uu ka hadlayaa taariikhda Soomaalida galbeed. Ugu horeyn aan ku soo dhaweeyo qoraha dhiganahan saaxiibkay Daljir Cabdullaahi Nuur. Ugu horeyn ku soo dhawo. Bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi waasxaabi wasalaam ajmaciin ama bacdu. Ugu horeyn umahadsan tahay Cabdullaahi kulmiye. Waa ku dhawaa barnaamijka Qalin iyo Quraa. Dhiganaha Gun iyo Gumeysi wuxuu ka hadlayaa taariikh kooban lama soo koobi karo, taariikhda NFD Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Marka buuggu waa qaybta koowaad oo taariikhda Soomaalida weliba mahadnadii ama dhibaatooyin gumeysiga Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaaliya. Daawadayaal barnaamijkan todobaad walba waxaan ku eegnaa hab qorayaasha Soomaaliyeed buwaagta ay qoraan, taariikhda ay kaga hadlaan iyo dhiirigelinta dhiganayaasha ay soo saaraan qorayaasha da'da yar ee wax ka qora gudaha geyga dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, ugu horeyn Daljir Cabdullaahi Nuur oo ah qoraaga buuggan Gun iyo Gumeysi, bal macluumaad hanaga siiyo buuggan waxyaabaha ku saabsan yahay. Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay iyo barnaamijka Qalin iyo Quraa. Runtii aad u mahadcelina dadkii maskaxday soo tuujiyey. Buuggan wuxuu ka hadlaa si guud iyo si gaar ahba dhibaatooyin gumeysiga ee Soomaali Galbeed ama gobollada ay Soomaalida shanta Soomaaliya ka tirsan, gobol ka tirsan oo la yiraahdo Soomaali Galbeed iyo gobol kaloo ka tirsan oo la yiraahdo NFD Soomaaliya ay haystaan gumeysiga Itoobiya iyo Kenya. Runtii Soomaalidu afkeeda waa ka meermeerisaa gobollada inay gumeysi ku jiraan, waa gobollo gumeysi ku jiro, waana rajaynaynaa inay ka baxaan gumeysiga xilli ahaataba ama ku soo biiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dowlad gooni ah noqdaan sida Jabuuti oo kale. Marka buugga muhiimaddiisu waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta dhala doontaba ay helaan xog ama tixraac dhibaatooyinka uu gumeysiga soo marsiiyey inta la heli karo. Marka runtii waxaan doonayay inaan ogaado xog ku saabsan taariikhda gobolladaas oo gumeysiga, xagga gumeysiga. Buugga sidii magaciis ka muuqataba laba qaybood oo ah Gun iyo Gumeysi. Ummad kastaba markii gumeysi u yimaado ama dhibaatooyin ku sameeya ummada kale, waxaa saacido u fududeeyo hadafka iyo ujeedka ay leeyihiin ummadda la gumeysanaya qaybo ka mid a. Marka ummaddaas waxaa loo yaqaanaa dabadhilifaa loo yaqaanaa, laakiinse marka dhac cilmiyad ahaan Soomaali ahaan la qurxiyo waa gunta ummadda wa. Marka ummadda qaybo ugu liito oo aan fikirka iyo mabda'a weyn lahayn oo xiriira gunta ummadda, marka waa dabadhilifkii iyo gumeysigii dhibaatooyinka ay ku sameen labadaas gobol ee Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaaliya ahaa. Marka sababta aan u qoran waxay ahayd anigoo waayay xog ballaaran oo goboladaas ku saabsan oo ku qoran af Soomaaliya. Marka asiga naftigiisa intiisa badan wax laga soo minguuriyay af Ingiriis iyo xoogaa aan ka helay dad gobolada jooga oo indheergarad ahoo waayeela ayuu u badnaa. Waliba 90% waa af Ingiriis waxaan kasoo minguuriyay oo buug hore loo qoro af Ingiriis lagu qoro ahaa. Ummadduna Ingiriis maahan, waxay u baahan yihiin buug afkooda ku qoran ay taariikhda ka dhigtaan ay ka akhristaan. Marka si kooban waa uun xogta gumeysiga weliba xilliyada ugu darneed oo qarnigii 20aad weliba lixdameediisi inta ka sokeysay 1960-kii ama 1950-kii intuu ka dambeysay ilaa laga soo gaaro 2000 ayay ugu darneed gumeysiga Soomaalida NFD. Soomaali Galbeedna iyadu waa 2 qarni ayuu ku dhow yahay dhibaatooyinka laga soo bilaabo dagaalkii Axmed Guray ama 1400 wixii kasoo ahaaba ayuu gumeysi fara badan ay ku jireen ilaa laga soo gaaro 2017-kii. Oo aada mooda in wax yar laga khafiifiyey markii ninka oromada uu meesha qabsaday, laakiinse ilaa iyo weli kama bixin gumeysiga. Oromada iyo Soomaalidana taariikh dheer oo dagaalo ka dhexayso. Waa laga yaabaa dadka qaarna is yiraahdiyo markii oromo qabsato xaggan waa aymanaysaa. Marka gumeysi cusub unbaa sii bilaaban doono oo gumeysi ama xaalada kasii liigto. Marka taariikhdii
ayuu ku qoran yahay qaybta koowaad. Qaybta labaad iyo saddexaad iyo afraadna waa yeelan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa un qaybtii koowaadkan. Markaan ka soo tagno macluumaadka uu xambaarsan yahay buuggan oo aad noo faahfaahisay, waa kuma qoraaga dhiganaha gun ii gumaysay? Runtii waxaan u malaynayaa anigu taariikh dheer mali oo waddankeena uga qubsanaa, fursad aan ku samayno magac iyo macnana maana helin. Waqtiga burburka ayaan inta badan anigu waqtigi u ahaa, mana da yariyo ma dhahay caruur ayaan aad u dhalinyar. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xaafadda Mirnaaya ayaan ku dhashay anigu sanadadii soddomeyadii, hadda lasoo dhaafay soddonkan sano, hadda lasoo dhaafay gudaheeda. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho waxbarashadii hoose dhexe iyo sare ilaa iyo baajkii labaad jaamacadana xagga Muqdisho ku diyaarshay. Intaan ka shaqeeya inta badan waxaan inta badan ka shaqeeyey waxbarashada aan u badnaa inta waqti uu dheeraan ka shaqeynayay. Waayadan dambe xoogaa warbaahinta naftigeeda loogu kula jiraa. Qoraalka ilaa 10 sano qorayay 2019-kii meelaha wixii ka dambeeyey. Marka ujeedka ugu weynaa wax ka qori jiray xoogaa waxbarashada iyo maadooyinka aan baranayay jaamacadda. Laakiin danta qasabtiin haddana arrimaha taariikhda iyo wixii la xiriirna wax laga qoro, sababtoo ah ummadda Soomaalida ama geyigeenu ma lahan qorayaal fara badan qoro. Magaalada Muqdisho waxaa jira hadda meel gola wax qorayaal oo Soomaaliyeed maskaxshiil la yiraahdo, waxaa ku midaysan 50 qoraya wax aan dhamayn. Marka 5 milyan meelay ku noosho aan aysan joogo 50 qoraa, waa dareemi kartaa baahida ka jirto. Guud ahaan geyga Soomaaliya marka lasoo aruurshan waxaa la sheegay in 200 qoraa aysan joogin. Weliba 200 qoraa markaan ku leeyahay laga heli maayo 50 qoraa oo ruucada. Inta kale waa in yaryar oo dhalinyaro yaryar oo hadda soo baxday oo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iska yartahay. Marka waa dadaalayaan, laakiin ma la dhihi karo waxay ka fargareyn karaan waddanka intaa la-eg. Taariikhdiisii, jiqraafiyadiisii, aqoontiisii, sayniskiisii, wixii la diiwaan gelinayo guud ahaan. Marka xaggan aan ku dhashay anigu, xaggan wax ku bartay, waxaan ka shaqeeyaa qaybta waxbarashada ama macalin dugsi sare ahaa, macalin tababarano ahayo inta badan tababaradan baxsha ilaa gobolada qaar, xataa tababarana baxsha mararka qaar. Marka taariikhdiisu waa intaa ninka. Toddobaadkan waxaad ka mid ahayd dadkii lagu casuumay Book Fair-ka Kismaayo, oo Book Fair-ka saddexaad oo lagu qabto magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaar maamulka Jubbaland. Waxaad kaga qayb gashay dhiganahan gun iyo gumaysi oo aad ka mid ahay dadkii halka ku soo bandhigay fariinta aad kala soo laabatay Kismaayo Book Fair-kaas. Ma la wadaagi kartaa daawadayaasheena ku xiran barnaamijka Khaleefaad? Runtii halkaan si gooni ah uga mahadcelinaa bulshooyinta magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, haddana magaala kumeelgaar inay tun jeclaa maamulka Jubbaland. Runtii waxyaaba aan aqoonnoona bara federaalka wax la yiraahdo, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay dib uga laabato. Marka magaalada Kismaayo waxaa ku nool bulsho cajiiba, diyaarna u ah horumarka iyo aqoon isweydaarsiga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii Book Fair-kaas Book Fair badan oo ka qayb galaa jiraaniya. Wuxuu ahaa Book Fair-ka si gaar ii soo jiito ah Book Fair-ka magaalada Kismaayo. Waxaan kaloon si gaar uga tacsiinayaa dhibaatada weyneed ka dhacday magaalada Kismaayo, haldoorka Soomaaliyeed oo qiimaha badan ku waabeen. Ayagana waxaa leen allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan allah ka siiyo. Marka Book Fair-kaas Book Fair wuxuu ahaa looga hadlay horumarka dalka un keliya. Book Fair-da qaar waxaan kajirna siyaasad iyo waxyaaba noocaas xoogga lagu saaro, laakiinse Book Fair-kaas waxyaaba badan laisweydiiyey oo ahayd bal sida loo horumari karo, qaabka hadda wax ku socdaan wax looga bedeli karo, dhalinyaradu ay wax uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo maxaa la yidhaahdaa horu socodka, maadaama iyin beesha ugu weyn beelaha Soomaalida. Waxaan aaminsanaa beesha dhalinyarada inay ugu weyn tahay, oo la sheegay 75% in dhalinyaro yihiin. Haddana aysan haysanin xuquuqdii iyo waxay ay ku lahaayeen waddanka, dhibaatooyinkan ayagu ugu horreeyaan. Wanaaggana ugu dambeeyaan dhibaatooyinka ugu horreeyaan sida xagga hadda aan wada ognahay. Marka bal dhalinyaradu inay sameeyaan
baraarug iyo horu socod iyo waddankii nin 80 jir 90 jir uhuu inta badan ma fikir badno wuxuuna aaminsan inuu 5 sano 10 sano noolaato marka wax dheer wax saas u sii ballaana samayn maayo laakiinse dhallinyarada waa mustaqbalka waddanka la rabo inay waddanka ay u hoggaamiyaan dib u dhiska sameeyaan fikirka iyo maxaa la yiraha hal abuurkan la yimaadiin marka bandhigaas wuxuu ahaa bandhig looga hadlaya hal abuurka ummadda ama ha ahayn dhanka dhaqaalaha ama ha ahayn dhanka waxbarashada ama ha ahayn dhanka isdhexgalka bulshada ama ha ahayn dhanka nabadaynta dhinacyo badan looga hadlay wuxuu aad un usoo guulaystay waxaan rajaynaa xogtii laga soo qaaday gobollada soomaalida dhan ummad ka timid ka soo qayb gashay in xogtaas la gaarsiiyo gobollada dhan dhallinyaraduna ay ku wada shaqeeyaan marka qaybo ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa hal abuurka anigu hadda waxaa laigu casuumay xagga qoraalka xoog kuma lahayn casuumaantii waxaa laigu casuumay xarun ah hadda guddoomiye ka oo la yidhaahdo kulmis oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta aadanaha sanadkan hadda bishii 2 qushaan kuna buug talent fairkii soomaaliya ama somali youth talent fair barnaamij la yidhaahdo weel dhallinyarada in lasoo aruuriyo taasna waxaa kaliftay dhallinyaradii oo 90% u batay dad aan fikirkoodii u socsocanaynin ka qaybgal dhibaatooyinka dalka wax adigu dhibka un ku jiro marka ballanyarada in hibadooda lasoo geliyo waxa ay soo saar sameeyaan shaqooyinna u fududaa marka runtii waxaan la wadaagaa bulshada soomaaliyeed halkaan iga daawanaysa buugfeerkaas buugfeer guuleysto a waxaan rajeynaa buugfeerada kale ee lagu qaadan doono waddanka in laga tusaale qaato buugfeerkii kismaayo ee sanadkan ayaan rajeynaa tii ilaahay bal sharaxaad kuwan waxaa naga siisaa goorta ay kugu dhalatay inaad soo saarto dhiganahan gun iyo gumeysi iyo sababta aad u dooratay mawduucan runtii waxay ahayd sanadii aad un fogo waa 2014 meelaha ahayd marka laakiin si wuxuu soo baxay 2018 dabayaaqadeedii runtii waxay ugu kalifay waxay ahayd inaan xog ka raadiyo 2 gobol ee hadda ku qoran buugga oo ah soomaali galbeed iyo NFD soomaali xog raadiyo xogtii raadinteeda waxay ugu qaadatay inaan keliya aan xog ingiriis aan helo iyo hal hal buug oo lay sheeganaysa waddanka xataa uulino rag odayaal oo qorayaal soomaaliya qoreen marka bal xogtii aan raadiyeyna inaan helo inta iga dambeyso xogtaas raadi doontana aysan ku dhibtoonin ayaa ugu kaliftay inaan buugga qoro horta kadibna waxay noqotay inaan bal doorto buuggaas waxa lagu astay doono ama waxa lagu gara doono marka aada wax qoreysana waxaa fiican wax qoreyso wax saameyn ku leh inaad magac wadhigto sida aad kolle warbaahinta ka shaqaysiin waa taqaaniin marka mawduuc ciwaankiisa la doorayo waa muhiim waxa la qorayo inuu raad leeyahay marka gumaysigii iyo dhibaatooyinkiisii ayay u badnaa taariikhda gobollada inta badanba waayadan dambe taariikh waxbarasho iyo taariikh nolol raaxa leh maysan jirin marka gumaysigii iyo dhibaatooyinkii iyo waddanku wuxuu soo maray dad dagaal un bay ahayn dadka meesha ku noolaa bal dagaalkiina in la ogaado oo xog badan laga helo waxaa kaloo la yidhaahdaa soomaalida ku maamada war hela tala helo ummaddu marka ay taariikhdeeda xogteeda haysa un bay suuro gashaa inay horumar samayso ama ay horusocod samayso marka jiilka soo bixi doonaa inuu naqayo jiil ka maran taariikhda dalka waxay keenay in gumaysigii weligiisba uhaa qalweynaa inuu iska qaato meel banaana marka in dhiganayaal taariikhaysan oo xogti guud oo waqtiyada dhacday ku qoranta in lagu qoro marka anigu waxaan isku dayay inaan dadka volunteerka ah oo mutadawacnimada ku shaqeynaya inaan waqtigan qayb ka noqdo waxaan kaloo aaminsanahay inuusan anagu qarnigeenu uusan ahayn qarni aan anagu raaxaysano ama aan nolol wanaagsano macaan badan ahelno laakiinse un qarnigan uu naqay qarnigii kuwa naga dambeeyay loo gogol xaari lahaa inay yeeshaan maxaa la yidhaha taariikh iyo nolol wanaagsan intaba waxaad sharaxaad naga siisaa taariikhda koobneed ee geeska africa runtii taas cilmi badan liga wax badan liga cilmi badan laakiin waxaan is leeyahay geeska africa waxaa ku yaal dhowr waddan oo soomaaliya iyo ethoobiya iyo kenya jabuuti iyo intaasaa geeska africa si dhow uu dhow waxaa kaloo raaciyaa suudaan oo kale marka runtii geeska africa taariikh ballaaran uu leeyahay waana meel xasaradeed waa siisa markaa taariikhdii u raacdo sababtoo ah marka horena waxay ahayn ummado reer miya ama reer guuraa ama daaq iyo xoolo iyo la xiriiro
markaasna caqabad waxaa jirta dhulkii iyo xoolihii iyo weliba dhulka sida usii kale wanaagsan ahaa inay ummadu u dagaalamaan. Kabacdi markay diinuhu yimideen waxay noqotay ummadda diin lena inay kuwa kaleoo diinta lahayn isla ay dagaalamaan, oo markaas kuwana siday diinta u fidi lahaayeen, kuwaana siday difaaci lahayn ummadaha diinta. Diinta islaamka markay timidna waxay noqotay weliba si gooniya iyadoo markaas ay jirto masiixiyaddii in markaas uu loolan xoog loo markaas bilaabo uu dhasho. Marka loolankaas ayay taariikh inta badan kasoo bilaabataa markii diinta islaamka timid iyo wixii ka dambeeyey. Marka diinta islaamka ka timid iyo wixii ka dambeeyey, saddex ummadood ayaa ku noolaa geeska Afrika oo ummadaha islaamka ah, ummadaha masiixiyiinta iyo ummadaha cawaanta ah. Marka ummadaha cawaanta inta badan iyadu kuma jirin loolanka sababtoo ah sidaas fikrigooda ma dheereen. Marka masiixiyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa ummadda muslimiinta ayay ka dhexaysay loolanka ugu xoogan, taasna waxay ahayd masiixiyadu maadaama ay ummadda ay ku yareen dhulka oo markii islaamku soo galay ay islaamka aada loo qaatay. Intii kaloo islaamka naqanay inna ay naqato cawaan, inna ay naqato masiixiyiin, in masiixiyadii ku yaraato geeska Afrika. Markaas in masiixiyiintii ay isku dayaan in bal ummaddan islaamka ee aan hagaagsanayn ummadda islaamka, markaas dowlado waaweyn kuma lahayn geeska Afrika. Dowlada yar imaaradaha mar dhexa yimiday, imaaradihii bal si dowlado waaweyn haystaan bal inay riixato, riixitaankaas waqti dheer u qaatay. Waxaan u malayahaa magaalada la yidhaahdo magaalooyin yaray xilligaas masiixiyadu haysatay, weliba Ethiopiana hogaamiyeysay. Magaaladan waxay ugu xoogganay Aksum la yidhaahdo, oo koley boqortooyo hore Aksum Empire iskale ahayd, waa boqortooyo ay amxaaradu sameeyeen. Marka sidaas ayay kusoo socotay dhulbalaarsigii ilaa iyo dhulka Soomaalida qeybo ka mid a la laqay. Kabacdi loolankii Soomaalida soo xoogaystay waa tii Axmed Guray u yimiday, waa tii Ethiopia haddana dib loo riixay ilaa iyo lageeyey waqooyiga shishay Ethiopia. Kabacdi waqti dheer muusan qaadan Axmed Guray ilaa iyo 30 sano wax ka yar u qaatay uu joogay. Burtakiiska ayaa markaas iyo wadamadii garbeedkaas usoo isku day inay bal muslimiinta ay la kaalmeeyaan masiixiyadda inay dib u riixdo. Waa tii Axmed Guray uu ku dhintay dagaalkaas 1543. Kadib waxaa soo bilaabatay markii Soomaaliya in lasoo wado ilaa 1887 la qabsaday magaalada Harar oo ee saldhigii Soomaalida ama xilligaas dowladda xoogganeed muslimiinta Soomaalida hogaamiyeysay, ilaa iyo ayna soo wadeenna keeneen geeska shishe ee magaalada beled weyne feerfeer iyo eeriyiisa sare ilaa dhulka la yidhaahdo. Xaggaasna na geeyeen meesha geeska shishe ee magaalada Boorame. Marka dhulkii Soomaalida 50% waa la keenay. Marka kadib gumaysigii ayaa yimiday annagoo weli loolanka socdo oo isku dayay inaan dib isaga celino. Gumaysigii 1884 waa kii isku dayay inuu Afrika qaybsado. Taariikhda inta laga hayo waxaa la sheegaa Ingiriisku waqti dheer uu ku joogay geeska Afrika oo cadan uu joogay geeska Afrika shishow ku ilaashanayay maadaama ay Marinka Suez marayay maraakiibtiisu. Marka wax badan aqoon badan uu ka haystay geeska Afrika. Marka rag badan oo badmaaxiyaal, rag badan oo maxaa la yidhaahdaa cilmi baareyaal usoo diray waa la maray geeska Afrika. Soomaalida waa la arkay, Ethiopianka waa la arkay. Guud ahaan Kenyaanku markaas wax sii weyn ma ahayn, iyo wadamadan la yidhaahdo dadkan Bantuga aho Kenya iyo Uganda iyo ku dhaqan dad markaa waxay ahaayeen ilbaxnimadu aada ugu hooseyso, maadaama aysan muslimna ahayn masiix gooni inaysan masiixiga ay macno weyn isku lahayn. Marka ugu dambeys waxaa timid Ingiriiskii oo shirki Berlin wadanka Berlin iyo waxaa lagu kala qabtay shirka Barcelona saan jeclahay. Marka inuu markaa yiri geeska Afrika ummadda ugu dhulka weyn waa Soomaalida. Marka Soomaalidu waa in lagala dagaalama dhowr qodob boo in lagala dagaalama ummadahaas. Waa in horta la yareeyaa oo baaxadda weyn haystaan la yaryareeyaa. Waa in diinta iyo afka iyo dhaqankabana lagala intaana in lala dagaalama isku dayaa. Labada arrimood buu sameeyeen inay dhaqanka iyo diintii la dagaalamaan, dhulkina waa la kala jarjaray. Marka waa suuragal weysa in diintiina la dagaalamo dhaqankii uu suulo iyo afkiiba, laakiinse waa lagu guuleystay in Soomaalida la sameeyo gobollo Soomaali ah oo jajaran yaryar, dushana laga ilaaliyo oo la gumaysto. Marka markaas annaga waa noogu sii darnayd oo marka Ethiopia ay u suuro gashay inay dhulka inaga rabta qabsato. Marka ugu dambeystii annaga xoriyaddii helnay labada gobollada Soomaalida, markaas xoriyadda baa isku isu yimiday. Saddexdii kale in la raadiyay xogta naqatay iyo markii wax laisu keenay, saddexdii kale raadinteedina 30 sano kadib dowladdeena ku burburtay 1990-kii adduunka dhammu inta gaalada ah iyo inta masiixiyadda waa kuwa isugu keenay yimiday.
isku dayay inay nasii jabiyaan oo soo burburno ilaa iyo haddana lugteenu ugula jiraan oo weli dowladdeena si rasmi aysan usoo kabanin. Sababta keenaysana waxaa waaye daaha gadaashiisa la tagay ilaa weli. Waa laga yaabaa dad soomaaliyeed ama aqoonyaha soomaaliyeed dhan inay isku mashquuliyaan inaan adduunyada annagan rabin, laakiin adduunyadu inaan dowlad naqanno marna xaali ka naqan mayso. waana kolley taariikhduna waa geli doonta, waana la arki doonaa. marka geeska Afrika taariikhdiisa intaan ka xasuusto, intaasaan kasoo koobi lahaa. dawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan aan ku eegayno dheganaha Gun iyo Gumeysi oo qoray Daljir Cabdullaahi Nuur. Daljir, bal waxaan la wadaagtaa taariikhda koobneed midowga jabhadaha xoreynta Soomaali Galbeed. Runtii Soomaali Galbeed wixii ka dambeeyay 1890-meeyadiiba jabhadaha ka jiray. Jabhadahaas marba xaaladii ma ahaayeen, mar waxay ahaayeen dad is abaabulay oo dagaalamayay. laakiinse marka ugu xoogga badneed waxay ahayd markii dowladda Soomaaliyeed dhalatay 1960-kii, oo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'neyd iyadana ay ka go'neyd in la xoreeyo gobolka Soomaali Galbeed iyo gobolka NFDntaba iyo gobolka Jabuuti ama maxaa la yiraahdaa xeebti koonfureed, xeebti aan dhehe Soomaaliya dhihi jiray, oo markii dambena loo baxshay waddanka Jabuuti. marka jabhadihii waxaa uu tun weynaa adigu jabhad la dhihi jiray Nasrullah waa jirtay, oo 60-meeyadii ahayd jirtay, oo ciidan la aasaasay dowladda Soomaaliyeedna ay si hoose ula macaamilaysay una taageeraysay. jabhadda Soomaali soo gaarsiisay dagaalkii ilaa dhowr jabhadood ayaa jira, laakiin jabhadda la dhihi jiray WSLF ayaa ama jabhadii xoreynta Soomaali Galbeed, jabhadii la dhihi jiray ayaa maxaa la yiraahdaa ugu tun weyneed. jabhadaasna waa jabhadii la aasaasay 60-meeyadii wixii ka dambeeyey 1980-yadeeda. jabhadaasu dagaal xoog leh la gashay, waxayna saldhiggeedu ahaa maxaa la yiraahdaa gobolka Awdal. dagaal badan ilaa dagaalka uu soo gaaray 1976-dii dowladda Soomaaliyeed markaas ay ogolaatay in ciidankeeda lagu biiriyo jabhadda. waxaa jiri jiray ciidan la dhihi jiray Gorilla oo ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka tirsan ahaa, laakiinse ku dagaalami jiray mabda' iyo interestka jabhadda Soomaali Galbeed. marka jabhadda dagaalka si u wada waxaa la sheegay inay dhowr gobol ay qabsadeenba, oo gobollo badan ay ka saareen ama magaalooyin badan ay ka saareen Itoobiyaanka. kadib markii 1970-kii la soo gaaray waakii ciidanka Soomaaliya gudaha u galay Soomaali Galbeed, runtii ilaa iyo 1978-dii ayuu dagaalamay ciidanka. marka si kastaba ku timaaday waakii huwankii maxaa la yiraahdo hanti wadaagu ay naga soo horjeestayna soo jebisay. waxaan la sheegaa burburka Soomaalida inuu meers ka bilowday ama dowladda Soomaaliya dib ay u burburto, iyo adadeyga iyo madaxadeygii dowladda kacaanka ee militariga ahayd oo iyaduna isku day weysay inay si kale siyaasad u bedesho. sababtoo haddii dalku soo jaba waxaa suuragal ahayd oo macquul ahaan kartay in shacabka dib loogu celiyo xukunka si dowladayadu markaas ay u dhalato. marka jabhadaas waa jirtay. waxaa kaloo jiri jirtay jabhad ka dagaalami jirtay NFD Soomaaliya, iyaduna waqti badan ay isku daydeen, kenyaanku shufti u bixiyeen, laakiinse jabhadda xoreynta NFD Soomaaliya anagu u naqeenay iyaduna waqti dheer ay dagaalamaysay ilaa 1977-kii laga soo gaaro. runtii jabhadaas waxa caqabad ugu xoog noqday waxay ahaayeen heshiiska MOU-ga uu saxiixay ra-iisul wasaaraha saddexaad ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cagaal. heshiiskaas marka wuxuu keenay in caqabad ay ku noqotay in dowladda Soomaaliyeed ay taageero weysay jabhadii, iyaguna waqti dheer uu dagaal badan ilaa 1980-kii soo gaareen dagaalkooda. 1984-tan jeclahay ugu dambeystii jabhad ee liidatay qabiiladii markaas ay noqoteen iyaguna ay halgan galaan qabiilada Soomaalida, qabiilo kamid a in markaas Kenya ugaarsatay. waxaa la sheegaa meel haddaan magacdan xasuusan in lagu dilay ilaa 5,000 oo qof oo Soomaaliya inta lasoo keenay. marka waxay mudan in la raad tiro jabhadda iyo wixii taageeran in la raad tiro ay Kenya ay ahayd mabda'eedu. runtii mabda ay rabtay qayb kamid a ku guuleysata, laakiinse wadda Soomaalida weli kama niyad jabisan asleh. waxaan soo garnay qaybihii dambe ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka dhow, maadaama ka mid tahay qorayaasha da'da yar ee waqtigan halabuurkooda ku soo bandhigo ee qeybaha bulshada meelaha ay ku badan yihiin? runtii waa su-aal adag waaye taas. Rajaynaya in insha allahu tacaala sidii aan u jecelna ilaahay nagu suurageliyo. runtii anagu qorayaasheena da'da yar iyo kuweena dhexaba anagu kuwa dhaxan ku jiraa, weli kuwa badan iga da'da yara joogo, waxaan rajaynaynaa waddanka Soomaaliyeed oo xor ah, intiisa hadda xorta sida dadban noogu ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xor ah iyo Soomaalida kaloo naga maqano xora ayaan rajaynaynaa. Ujeedkeenu ugu weyn waa ka mabda annaga dadka qaar ay aaminsan yihiin oo anugu aan ka mid ah waxaa waaye Soomaali weyn, laakiinse hadday suurageli weyso waa inay guud ahaanba ay noqdaan iyagu xor, ayagu waa inay tashtaan. Marka meesha aan tiigsanayna waa tashiga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed xor ayaga waxaa markay xoroobaan waxay xor u yihiin inay ayagu isu yimaadiin ama inay sideedu dowladda Soomaaliyeed oo dhisan u noqdaan. Marka mabda aan rajaynayno ama meesha ugu dambeyso ee aan tiigsanayna waxaa waaye ummadda Soomaalida ah oo xor ka ah macnawiyan iyo maadiyanba. Ummadda Soomaalidu qaybo kamid hadda waa xor macnawiya marka loo eego, laakiinse maskaxiyan ayay waxay ka yihiin ummad la gumaysto. Sida annago kale oo xaggan ay noo buuxaan Afrikaan fara badan oo ciidan noo ah, Ingiriis, Maraykan, wax aan fara badan oo aan runtii dhaqaale fara badan la siiyo oo miisaaniyad ahaata ama arrin haasto. Waxaa kaloo taariikhda la ogyahay ummadaha dhan ay ogyihiin anaguba aan ka mid nahay ku dhaqanana. Ummad kasta qofka taakulay unbaa go-aankeeda qayb kuleh. Marka waxaan rajaynaynaa taakulaynta horta inaan ka baxno xorna aan maskaxiya macnawiyan u naqano insha allahu tacaala. Hadafka ugu dambeeya aan tiigsanaynaana waxaa waaye taas. Waxaan rajaynaa insha allahu dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqoto kuwa fikirkooda uu noqdo mid ayaga kasoo maaxdo oo dad maxaa la yidhaahdaa dhibkooda jecel iyo gumaysi iyo wax baqtiya iyo wax aan ku jinsi ahayn oo maxaa la yidhaahdaa wax ka qaato fikir ka qaato ama taariikhda dib u akhristee taariikh islaameed dib ugu dhaqmo. waxaan kaloo aada u jecelahay waxyaaba Soomaalidu hadda ay aada ugu sii badataa jiro ah qof Soomaaliya oo waddan tagay oo hadhowtana markii la sheegay laleeyahay hebelow wuxuu kasoo jeedaa Maraykan, anigu waxaan aaminsanahay qofku dhalashadeedu unbay tahay. qofku jinsiyad waddan kala waa heli kartaa, laakiinse waa qof waddankaas jinsiyaddiisa haysato, laakiinse ma naqan karta Maraykan marna. marka insha allahu tacaala dhalinyaradu inay ogaato waddanka keliya ay leedahay Soomaaliya yahay, waddanka Soomaaliya la yiraahdana bal in meeshii hore u joogi jiray iyo meel kasii sarreysa si loo gaarsii lahaa laga fikro. waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan toddobaadkan ku eegaynay dhiganaha la magacbaxay Bun iyo Gumeysi oo soo saaray Daljir Cabdullaahi Nuur oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed. barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa gacan iga siinayay Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil. dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali. barnaamijka waxaa martigu ahaa qoraa Daljir Cabdullaahi Nuur. waan kaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaali aad noo soo wartay. barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmiye. intaan barnaamij midkaan la mid aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sida ay nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.